السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن داوضيال كسر دوادا وركي عالم كاي تلفزيون إس بي سي ويدي كي معنا يا حرون تيسا وكلية هاي مجال ده هرجيسا وحنا هالكن يدي كسر شيء دنيا أنا جوا محمد فارح ومادة قط بضع وجود دور كرون لا كدا وان دون تانا وحى كم دا تقال بلد مركز الدب وقر حي تولا دار دمية كونفورتا قبل كسول xilli dhawaan ay beerahaasi Soomaaliland heshiisay madasha maamul goboleedyada oo dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay ku hawlan tahay burburinta maamul goboleedada xilbana ka soo jeeda gobolka Sool oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland oo baaq nabadeed u diray beeraha walaalaha ee ku dagaalamay tuulada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool Wasiirka tamarta iyo biyaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo asaa hatee inta aynu gelin faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar yar oo adeegga bulshada